injineer Faisal Cali Waraabi gudoomiyaha xisbiga Cuud ahna musharaxa xisbiga Cuud oo maanta kurigiisa qaar ka mid ah warfidiyeenada kula hadlay ayaa shacabka reer Soomaaliland baaq culus u diray. Sidoo kalena waxa waxba kama jiraan ku tilmaamay warar sheegaya in habeenkii xalay ahaa weerar lagu soo qaaday. Wararkaasi ayuu sheegay inay haba yaraatay inaanay waxba ka jirin, balse uu ahaa nin laga shakiyey oo ay ciidanka amnigu markiiba gacanta ku dhigeen, ilaa haddana baaritaan lagu wado. Subxaana wa tacaala, waxaan u sheegayaa shacabka reer Soomaaliland hadda way dhammaatay. Shaararkii la bixinayo, lacagtii la bixinayo, calaamaadda ciidda ka badneed iyo baawurtii ay wasiiradii hore ay wateen iyo maanta waxa isku harsan idinka Ilaahay subxaana wa tacaala. codkiina waa akhri waa lagu weydiinayaa. Codkaaga haddaad qabyaad ku bixisid ooad ku bixin, yaa dalka maslaxad u haya, yaa u dana, yaa Soomaaliya way jajabtay isku keeni karaya, yaa midayn karaya, yaa ictiraaf keenaya, yaa Ilaahay ka baqay subxaana wa tacaala. Haddaan dadka u samayn waxaad ogaateen akhri lagula xisaabtamayo. Haddana waxba may soo wareen markii la dareenay halkaasan 900 oo dumar u badan baxlayto qiiraysan oo waddani ka qiiraysanayo suldaankan leh ducaya habaarkada qaatay suu ducahayay habaarkayo iyo ayay yimaadeen. Marka way badnaayeen dadku, dhalinyaro badan way jirtay. Marka markii la soo baxay baa layaa nin laga shakiyey oo iska dhexdhexaada, waanu xiran yahay waan la baadhaya, laakiin wax qoriya lama hayo. Waa la baadhay insha allahu tacaala, dee baadhistan ka warsugi doona insha allahu tacaala. Cabdisamed Jaamaxmed, Cabdisamed Giire, Aerial TV, magaalada Hargeysa.